dadka intaas soo sana wax laydi soo barayey, intaas soo sana wax baranayseen, intaasaa laydinku soo tabcayey. Markaad jaamacad ka soo baxdeen, haddaad tidhaahdeen meel la geeya, dee annagu ma hayno meel aanu geyno. Idinkaanu idinka baanay inaad wax xogisaan, inaad fekertaan ilaa Hindistan wax inaad wax soo saartaan adduunyada, waxa si halkaa gaadhsiiyey waa jaamiciin idinkoo kale ah. Marka waxaa annaga noogu daran arday intuu jaamacadda ka soo baxay oo jaamici noqday, haddana isa soo taagay oo gaari cad iyo xafiis iska dooray in meel halay geeyey. Xaggaanu ku geynaa? Annagaa tegi lahayne meeshaanu ku geynayne. Waxa weeye idinkaa laydinka baahaya wax urin, idinkaa laydinkii siyaasad soo bartow. Siyaasadda iyadan gabowday imika isku yaacdaysay wax ka bedeli, oo kii wax caafimaad soo bartow wax ka bedeli, oo dee hindisa oo isu taga. Laakiin dadkii waalidkii idinku soo tabcay, dalkiinniibaa idiin baahan, dadkiinniibaa idiin baahan. Meel aanu idin geyno ma hayno annagaa tegi lahayn. Eeg, meel aanu idin geyno, idinku meel isgeeya, annagana meel la geeya. Wax hindisa oo fekera oo dadkiinniya dalkiinniibaa idinku idiin baahan yahay. Cid waxbaha ka sugina idinkaan wax idinka sugno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.